wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yasiin Haaji Maxamuud Xeer Farato ayaa si meeqaan sare loogu soo dhaweeyay deegaanka Dar es Salaam waxaana soo dhaweeyntiisa ka qayb qaatay uqaasha dhalinyarada haweenka ayaa soo dhaweeyay iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin wasiirka ugana mahadceliyay wax qabadka muuqda uu ku qabtay deegaanka waxaan halkan ka salaamayaa waftida inooga timi gobolka Sool ee uu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa u taagan golaha wakiilada gobolka dawladda Soomaaliland waxaan leenahay reer Dar es Salaam ahna ex gumeys waxay idigu soo dhaweynaynaa gacmo furan soo dhawaada soo dhawaada waa inoo yimi Yasiin Haaji Maxamuud Xiir wasiirkeennii oo markii horena ahaa awowgeen waxa uu inaga rabaa maantana waa wax danteenna ayuu noo rabaa isagu waxba inagama rabo isaga iyo kuwa la socdaa toona inaga waxay nala rabaan yaa la garan waayereer gumaysee sida sharafta leh u soo dhaweeyeen wasiirkooda arrimaha dibadda ahna maxaa leetay guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye waan ku salaamanay guddoomiye salaam kale iyo laab ka soo gaday naga guddoomiye marka waanaysa aad iyo aad baan u faraxsanahay aad iyo aad baan waxaan idinku mahadnaqayaa idinka mahadnaqayaa sida xamaasada leh caadifada leh ehelnimada ah runtii dhinac walboo laga eego ilaabka hadday ee adii soo dhaweyseen baa runtii aad iyo aad idinku mahadnaqayaa dhanka kale wasiirka ayaa dhagax dhigay ceel biyo riiga ay yeelanayso deegaankaasi waqti loo asteeyey in biyaha magaalada gumeys laga sabalay gareeyo goobtan waxaa ka dhismayay laba taangi oo elevationka water tangiga uu yahay lix mitir uu ka binaysmayo oo konkreeda waxaa loogu talagalay IDB-ga oo riin in lagu wareejiyo ninkii markaa waabka gashanaya iyo ninkii kiyaasada kacbayaba isaga u taalla aanu muddo badan ka wada hadlaynay inay sidaa u soo hirgashay oo maanta ay diyaar tahay in mashruuca la hirgeliyo oo waxaad loogu farxo waxaana hubaanaa inay isbeddel weyn uu ku dhici doono deegaankan marka biyaha kama horeyso marka biyo la helo deegaan waliba waxa uu suurtagelayaa inuu horumar badan sameeyo xagga nolosha dadka xagga caafimaadka xagga beeraha xagga yacni xoolihii iyo deegaankii oo dib loogu soo noqdo oo ay markay biyo ka helaan waxaanu markaa rajaynaynaa in arrintan isbeddel weyn ku keento deegaankan oo horumarka deegaankan uu isbedelo waana wax lagu runtii lagu farxo marka wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kowda bishan soo socota inuu u bilaabmayo quudintii ama feeding programkii caruurta oo iskuulka iyadoo loola jeeda in lagu dhiirigeliyo nafaqada caruurtana wax laga qabto laguna dhiirigeliyo inay iskuulka wax bartaan oo ay mataqaanaa iskuulkii tagaan barkadeena way socotaa biyo gelintii tuubooyinkii iyo dhammaan taangiyadii halka laga dhisayo iyo wixii oo dhammina waa bilaabmayaan dee sida aad u ilaashataan bay ayay ku xiranta cabdiraxmaan axmed ol m m t v laascanood